لأن ما درنا الأسكريت قف عبد كويدان شعب لأن ما درنا هندان لأن ما درنا العكا قاطان لأن وحال نسوهنا با أمني جيسا إنا سلطان ملكوة قفك وحال إذن كربا أو لأي كعب صنا إنا تحكي لسان وقال إلى لسان سبقونية بجاج لياشا تذكا قبل كان بنادر عدالة دراك جرتنا عدالة داكي الله ما شاء ما نقصنين بجاج لا لقدلانين مسكين لقدلا ما نقبطه ما نقضانه tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa wiil dhalinyaro oo bajaajla ah ku dilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir saacadihii ina weedaartay gaar ahaan Shaleema Afrika oo dhowr talaabo u jirta madaxtooyada Soomaaliya intoogu shaku waxa kuma waxma dhaamno mooto la hadaanay briisan laga raadiyaa soo xulba briisan raadina ma jeefa karno harsi ma laho maalin walba askari ayaa wadada noo taagno oo dilaa askariga dilka geysta ayaa durbadii bagoobta ka baxsaday xilli dhawaan taliska ciidamada dawladda Soomaaliya ay amar ku siiyeen askarta ku sugan isgoysyada in ay gacanta ku dhigaan askarigii isku daya in uu ka baxsado gacmaha amaanka ka gadaal markii uu fal halkaasi ka geysto qofkii waftila oo askariga la jooga laga rabaa inuu soo qabto hase yeeshee dhawaaqaas taliska waxa uu noqday qowd maqashi waxnaha u qaban waana tan keenta maanta in wiil dhalinyaro ah oo ku shaqeysanaya mooto bajaaj uu si bareer ah u dilo askari ka tirsan ciidamada dawladda boqolaal dhalinyaro ah ayaa goobta uu falka ka dhacay xirtay kuwaasi oo dareenkooda ku muujinaya falalka joogtada ah ka noqotay qaar ka tirsan ciidamada dawladda in ay ku beegsadaan dhalinyarada ku shaqeysanaya mooto bajaajka waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta dareenkoodana sidaan u cabbiray meesha aanaa u jeedin horta maanta nin bajaadle oo maskiin ee hooyadiis iyo waalidkiis u soo shaqtagay oo laga yaabay biriga inay caruur yar yar ku xariiraan oo laga yaabay inuu dad badan u soo shaqtagay walaashiis hooyadiis waxaan u soo shaqtagay asagoo meeshaan ku kala firaaya asiga askariga xataa murinka ma dhicinin asagoo meeshaan ku kala firaaya mooto faykoon dhinacaan ka imaaday mootada asoosaanay kala firaaya mootadii caaniga xabada madaxa madaxa xabada laaga dhuftay mootadii meeshoo ku dhacay waa kala firiyaale bas mootaan intaa ku imaaday warninka xabadaa ku dhacday aniga mashaajidkaana ka soo baxnay tuura ka soo baxnay ninka meeshaan isagoo lagu dilay nin maatada la baxay caadi u baxay ninkalaantan intoo ka baxay asagoo isgooska wada ciidana oo ciidan joogo intan isgooska xaggan isgoos oo ka yahay oo intan jigbaatig marka taliyaa boolis gobolka Banaadir oo u ballan qaaday asagoo meeshaan ciidan dad askar joogto oo meeshaan askar joogto ama meeshaan birigi dad lagu dilay ma faa maani kastana wax la dilaalin bajaad leelin maskiin leelin wax waay maani kastana hooyadiisa iyo waalidku soo shaqtaga ee uma biri hadaa biriga dibka walaalay ku dhacdaa ka lin biri aniga igu imaaye marka waxaaneeti ma rabno moodul qaadan karno madaxweynaha sharafta la waxaa ku codsayna inuu cadaalad gobolkan Banaadir cadaalad daraa ka jirtana cadaalad aan ka helno meesha maani kastana bajaad la lagu dilaalin maskiin lagu dilaa mana la qabato mana doonayo dhowaan ayay ahayd markii madal ay isugu yimaadeen taliska ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ku sugan isgoysyada iyo askarta isla markaana halka fariimo kala duwan la iskula wadaago oo qayb ka ahaa in si gaar ah loo ilaaliyo dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka balse weedhahaasi ka soo yeeray taliska ciidamada dawladda ayaa noqday mid hal bacaad lagu lisay isla markaana halka ay ka sii wadeen ciidamada dawladda oo maanta wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kaas oo ku shaqeysanaya mooto bajaaj Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho